saxafada iyo saraakiisha ciidanka booliska oo hadda howlgalka iska soo taagay. Dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaynu joognaa yoon maalin Rabadaan, maalmaha ugu ajabta badan, xilli haddeer kulku uu marayo xilli adag, toddobadii sideeddii iyo haddeer wax dheelaan malanaya inay tahay. Waxaynu haddeer iska soo taagnay shaqo howlgal innagoo ummadda muslimiinta u adeegayna kana soo horgajeedna wixii xun wax samaynaya sida faatiriinta, dadka shita maalinta dabka, kuwa ka ganacsada luqmato xaaraanka. Innagoo la dirirayna waynu ka nima haddeer ajar iyo xasanaad badan baa laynoo qoraya. Waajibaadkeena shaqo waynu soo gudanay. Waqti keliya maanta maaha, maalin walba wax soconaya weeye. In laga howlgalo meel walba, ilaa buuro, ilaa kaam, ilaa buush, meel aana ka war helayn ama aana ka warqabayn ma jiro. Cid kastoo isku dayda inay naga dhuumato, naga dhuuman mayso. Dhabarkeeda muuqanaya waana qabanayna. Meel walba waxaa noo joogta iskuulad iyo cid noola socota dhaqdhaqaaq. Waxaan rabnaa marka inaan sidaa iyo si lamid ah aan u sii wadno. Haddii lahaa idmo waana soconaysaa shaqadu. Waxaanu ku ballannay haddaanu nahay saldhigyada inaanu howlgalkaa wadno ilaa Rabadaan, inaanu wadno, in aanu magaalada ka dhammayno wixii faatir ah ee dhuminaya ummadda. Sidaas aan isku afgarannay, haddeerna aan uga soo taagnay shaqadeedii. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha saldhigga bartamaha oo noo ah hogaamiyihii saldhigyada. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa intaa uu sheegay taliyaha saldhigga bari, dhammaan ciidankii maanta howlgalkaa galay aad bay u mahadsan yihiin oo shaqada adeegtay. Waxaana weeye waa shaqo ay ugu jidho ajir iyo xasanaad aad u fara badan. Howlgalkan wuxuu ka dhan yahay waa dabargoynta faadiriinta weeye. Dabargoynta faadiriinta bisha Rabadaan, dadka raba inay ka ganacsadaan ama ay ka helaan dheef koror, ka helaan nin wax xaaraana oo ay u jeedaan nin oo cad. Bishii karaamaysnayd ee Rabadaanka ahayd, ee Ilaahay uu Ibliis goonida ka dhigay, ee Qur-aanka la soo dejiyey, bay waxay samaynayaan nin u soo banbaxeen fasahaad iyo qurb. Waa la dirireyna meel ay galaanba waa la qabanayaa. Shirkaas awal baanu galnay habeen hore, shalay waa tii aanu ka wada hadalnay. Maanta waa u jeedeeno, waa bilow bisha Rabadaan dhan waa soconaya. Wadajir waa gelayna, wadajir waa gelayna, soddonka waa gelayna, meel allaala iyo kowda ogos waa gelayna, meel allaala iyo meeshii dheri laga shido anagu sheegi mayno dadka umulaha iyo dadka cawraha waxu kusanaya. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka faadiriinta waxu karinaya oo raba inay iibsadaanin bisha Rabadaan, raba inay xaaraan iibiyaan, waa la dirinaynaa, waa raadi meesha galaanba ka gadba gelayna, waan raadinaynaa. Howlgalkan waa suu u bilaabmay, waana soconayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda Buulan, caasimada Garowe, waf allaale iyo qofka ku noolba, waxaan ugu baaqaynaa dadka war dan idinma aha oo dalkiina dan uma aha oo idinka dan idinma aha oo dadkiina dan uma aha. Qofkan malcuunka ayo Rabadaanta cunaya oo taarku salaadka ah, dadka guryahooda la geynaya dan uma aha. Fidmo iyo naar bay u noqonaysaa dadkii uu barakaa ka qaadaya. Waxaan leenahay ribootka ka soo gudbiya kuwan aan la maca ahayn ee dhibsanaya, waxaa arka loo soo gudbiya lambarada soo wac, waa haysaan nin la soo xiriir, askarta la soo xiriir, saraakiisha la soo xiriir. Sheego waxaa tiraahdaan annaga laftigaa soconayna oo dul marayna, waa ka halkaasi ku jiraan, xaggay ku jiraan dhahay oo caddeey. Waxaan kaloo leenna waraado oday lagu yaqaan oo waddanka sharafe kuu taal oo hebel lagu yaqaan oo dadku nin balaa kuu qabaanin, hebel baa ka dhacayo nabadoonkii hebel ahaa baa halkan la kaxaystay. Muxuu digsi madow baa lagu wadaa, cunlu dul fadhi, naad buu cunay, koofiyad buu tawaa nabadoon oo waa oday. Magaciisa afran baa la sheegaya, idaacadda saxaafadda laga duuday, waa la sawiraya.
ha ceeboobin. Inta hadda ha ceeboobin, sharaf ku joog, Ilaahay caabud, Rabbi ka xusho, Rabbi ka xusho. Yay dhicin in magac leh oo mutacallin ah oo jaamiciya oo wax bartay oo lagu soo tiriyay tacabbiray in saas lagu soo qabto. Yay dhicin nin sarkaal ah oo madax xil u haya ama shaqeynaya ama kuwa saraakiisha ay shaqeynayso police clubs-ka ka mid ah ama magaalada saraakiisha ku dhaqan laamada kala duwan, xubnaha kala duwan ka mid ah. Haa haa. Yay dhicin aboon madax oo mas'uul in lagu soo qabto hadhow oo lagu keeno waxaas iyo wax lamid. Digsi madow iyo laama qaaday waxa loo dhex fadhiyay. Ama meelaha urayo oo xaaraanta lagu karinayo iyo baqti yaa lagugu imaan. Haddeer ba ka foojignow, ka carar, rabadaanta Ilaahay soon. Ninkii xorriyadda ku qaadan waaya wixii Rabbi uu amray oo u diray wuxuu ku qaadanaya xorriyad darro. Hadda Ilaahay baana yidhi qofkii xorriyadda ku caabud waaya, jeelasha dadku waa ku muslimaanin. Qofkii Ilaahay xorriyad ku caabud waaya, xorriyad darro ku caabuday. Qofkii lagu qabta bisha Rabadaan, bisha Rabadaan oo dhan xabsi buu leeyahay. Oo quranta xalaalintu waa soognahay, maxkamaddu waa soognahay, ballantaas waa noo taalla. Horta bisha Rabadaan waa laga reebayaa, khadku ka baxaya. Inta maanta hadii maanta ay kow labo saddex ay tahay afar hadii lagu qabtay inta ka dhiman gaashu ku soo laysanaya. Ilhaameynta iyo ceebta u dheedha, xabsi waa u dheeriya. Marka inaasaan ku soo ururinayaa